magaalada Hargeysa waxaa telefiisha ka star kula hadlay siyaasiyiin ka tirsan madasha wada tashiga iyo waliba siyaasiyiin madax banaan kuwaasi oo ka digay xaaladda hadda dalku marayo waxaanay fariimo xoogan u direen xukuumadda Soomaaliland waxaanay siyaasiyi tani kala ahaayeen injineer maxamed haashi cilmi abdi salaam yaasiin abdi kariin axmed mooge mustafa kayd sare maxamed ishal Soomaaliland ku dhisan tahay waa berbera umarkii ay adduunyadu ino soo marisay inaguna ino marinaya dhaqaalaheennuna ku rakibnaa berberadan la bixiyey micnaheedu waxa weeye Soomaaliland hala burburiyo أنا waxaan qabaa dawladdeena inay ku tala gashay sidii Soomaaliland ay u burburi lahayd inay asaas u tahay berbera marka berberi sidaasi ayay noogu joogtaa dadkan Soomaaliland ku noolow xuquuqdiina raadsada xuquuqda la isma siiyay waa la hantiya hantiya oo doonta waa caaq u leedihiin qoladana waxaan leenahay xukuumadda haysata haddiidan ilaahay ka baqeyn haddiidan ummadan ka xishoonayn haddiidan taariikhda ayna qiimo idin ku fadhiyeen waxaan oo dhammi tallaabo loo qaataanba damiirka dadka reer Soomaaliland way ku qoran tahay kan dad badan ayaa dad badan baa ayaa isweydiiya ama annagana weydiiya haddaan nahay odayadii sanamta wixii aynu u soo dagaalannay ma hayna jawaabteedu waxa weeyaan wixii aynu u soo dagaalannay sida runtii waxna waa ka haynaa wax badan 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 ma haynaa dalkii waa haynaa dadkii ku dhaqan waynu haynaa in yaro xurriyadana waynu haynaa laakiin wax alla wixii kale aynu u soo dagaalannay ahayd in aynu maamul wanaag iyo dowlad wanaag samayno haba yaraatee ma hayno weliba waxaa khatar ku jirta xorriyadii iyo madax banaanidii oo dowladdii aynu in ha hadlina hadlin oo inuu caburiyo oo dadkii la xidhxidho oo sidii tii aynu ka dagaalannay qaanuun ay booliiska iyo ka sarreyso xukuumaddu qaanuunka ka sarreyso waxay laalaadisay carabkay u laalaadisay sharcigii ina kala xidhayay bay ayay laashay baarlamaan aan meedaba oqoonno meeshuu joogaa oo aan waxba ka gilgilin dabeetana waxaynu meel halis ayaynu marayna waxa weeyaan Soomaaliland midnimada Soomaaliland jiritaankeedu horta afti baa lagu qaaday oo distoorkaa lagu ansixiyey oo wax afar qof iyo shan qof iyo in yaro isu rurtaa ay bedeli karta ma waxa dabeetana aynu leenahay xadka wixii ka soo tallaabay ee innaga ahaa hore u tallaabay waa in jeelka la geliya wixii muxuu ahaa innaga hee taga innaga ma aha waa dembiile waa inuu noqdo siday ahaan jirtay waa in lagu soo celiyo Soomaaliland waxaa kusoo badanaya qosolyada yaryar oo laga maamulo xamar oo runtiina intii ayna la joogeen hadimo iyo mataqaanaa sida ay Soomaaliland uga soo horjeedaan cadaystay oon qarsanba waa ogtiino halkan waxaa ka furan safaarad yaroo turkigu oo qosolyada yaroo turkigu leeyahay xafiiskaas wuxuu hoos tagaa safaaradda weyn ee Muqdisho ku leeyihiin halkaa ninka fadhiya wuu bareeray wuxuu sheegay sida Soomaaliland uga soo horjeedo wuxuu sawiray sida Soomaaliland u arko oo ah gobol yaroo ka mid a Soomaaliya wuxuu cay iyo aflagaadu u geystay baasaboorka Soomaaliland oo ku sheegay warqad yaroo aqoonsi oo ka mid a warqadaha dadka Soomaalidu ay sitaan waxay ahayd xukuumaddeennu de hadday raalli ka tahay goonishitaaga iyo in Soomaaliland waarto oo ay madax banaani ka hesho mataqaana Soomaaliya waxay ahayd tallaabo cad inay ka qaado ninka qusulka waxayd 24 saacadood gudahood inuu Soomaaliland kaga tago oo uu ka baxo taa beddelkeeda waxaa uu ka sii qaaday ba inuu caalam weyn oo kii turkiga ah intuu guriga dul saaro inuu kii Soomaalilandna ka reebo oo uu dhinaciisa ku dhejin waayo inay dowladdeennu maanta xudxudanayso oo ay leedahay sidii xasan sheekh iyo cabdirashiid sharmaarke adiguna saldhiga noo saxeex sidii kadibna lagu saxeexay marka macnaheedu waxa weeyaan maamul goboleed lixaad ayay inaga dhigtay dowladdan ma yeelayno ma yeeli karayno sida la soo sheegay wax weyn bay inagu joogtaa Soomaaliland midnimada Soomaaliland dadkan sida lagu mideeyey anigu shirkii boorama waan fadhiyey dadkan sida lagu mideeyey halka loo soo maray inamada maanta ku raaxaysanaya ma oga waxa loo soo maray in beelaha Soomaaliland la mid la nabadeeyo in la walaaleeyo in xukuumad ay wada dhisaan inay distoor dhistaan waxa loo soo maray ma aha wax sahlan ma aha mushkiladda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan anigu maanta dareemaya
in dusheen la inagu midaynaa Muqdisho asiitani waxa ay taageereen mudaharaadkii dhawaan lagaga soo horjeeday saddexda military ee dawladda Imaaraadka Carabtu doonaysay inay ka sameysato barbara ee dhawaan ka dhacay magaalada London dawladdu ha aragto inaan dadkan raali ka ahayn qolada London waxaan leenahay mudaharaadka dhigtay waanu idu ku raacsanahay dibadahaynu ka wada sameeyaynaa waynu ku tashanaynaa Soomaaliland baynu xoreynaynaa maanta halka xaaladu taagan tahay dadka reer London ee mudaharaadka sameeyay si yimidowna aad iyo aad baa u mahadsantihiin waana waajibkiinni annagana sidaas oo kale noogu soo duceeyay inaanu dhiirino yaa onu boor ka qaadano onu hortagno nimankan dadka mudaharaadaya ee safaaradda carabtu imaaraadku ay ku leeyihiin ingiriiska ku mudaharaadayaan waa dad la garanayo oo Soomaaliland qiimo u haya oo qiimo ay ku leedahay oo Soomaalinimada aaminsan saasani markaa sharaf agtiida ugu leeyihiin markaa dad yahay dalkiini waa khatar buu ku jiraa idinku khatar baa ku jirtaan haddii mar hore aanu idin kaakicinay oo idin dagaal gelinay aanu idin kaalay oo ka dagaalama dulligii dulinimadii hore iyo dowlad xumadii hore maanta tii oo kala taagan waxba kama duwan inta maanta taagan yara Soomaaliland baa la hadlaya war wixii aabayaashiin iyo awowyaashiin ay intaa u soo galeen ee ay ku tabceen ee nimanka iminka idin la hadlayna ay ahaayeen kuwii waxaa u soo galay maanta waxaydan garanayn ee ka xamar joogay idin leegi uu cabsi ku nool yahay oo uu gaajo ku nool yahay oo la haysto yaan la idinku yeedhin Battery Koosaad Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.